habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Muulid Macalin Aadan. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeenee mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyadeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qorqor oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddoonka maxkamadaha maamulkaas iyo xeer ilaalinta Galmudug, faahfaahina laga helayo dil ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo amray laamaha ammaanka ee Galmudug inay laba jibaaraan howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaas oo ay ka dhacayso doorashada 2020-2021, iyo dowladaha caalamka oo cambaareyn kulan u jeediyey dowladda Faransiiska. daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenee mustaqbal. Haatana waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyadeedka baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, sida warkan ay ku eegayso wariyeena Nasriin Maxamed Ibraahim. waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Qorshaha kulanka baarlamaanka maanta ayaa ahaa sida ay ajendahaba ay goor sii horreysay ku shaaciyeen akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya. Akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiyada dadweynaha iyo u codeynta sharciga hanti dhowrka guud ee dowladda Soomaaliya, balse mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaan u suurta gelin in ay ka hadlaan labada ajende ee qorshaha maanta uu ahaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo akhriyay hindi sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya. Akhrinta kadib ayaa xildhibaanadu aad uga doodeen hindi sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Xildhibaano ka hadlay kulankii baarlamaanka maanta ayaa fikirkooda ka dhiibtay arintaas, iyaga oo taxliiliyay sida ay tahay in baaritaan loogu sameeyo beeraha Soomaaliya. iyo maaragtay inay isku inuu isdhex geliyaan moodayay, laakiin dee waa sida hadda aan ku arkaba wixii oo dhan halkan ay isku dhex yaalaan. Marka ani waxaan soo jeedin rabay ka muqtarax ah in aan laysku qaabdhismeedkii hay-adda u dhismaysay iyo shuruudii beeraha iyo ka hadlaysay caafimaadkoodii iyo wixii dalkan lagu beeri kara, waxaan lagu beeri karin kimikaliskii sidii loo isticmaalayay wax sabareed oo kala duwan in laga dhiga, aniga taasan soo jeedin lahaa oo si fiican oo faahfaahsan oo sidaa ka qota dheerna looga hadla. Laakiin halkan saddex sharci mise afar sharci ayaa isku saaran, afar sharci baa intaa yarta isku saaran. Marka waa maasilkii salaam. Sharcigan sharci dhib badan waayo. Qorada kasoo shaqeysa iyo guddiga kasoo shaqeeya wasaaradda kasoo shaqeysa waxay la tixgelinin dhibaatada amniga uu ku yahay bacrinta beeraha ee dalkan la keeno. Waxay ahayd in lala tashado ay keenaan ay soo qoraan baxrinta dhibaatada ee qarxida laga sameeyo ee hay-adaha nabadgelyada dhibaatada ku qabaan, in meeshaa laga mamnuuco ay keenaan ahayd amba gacan amniga lagu hayo baxrinta lagama maarmi karo, laakiin gacan amni in lagu hayo baxrintaas oo dhibaatada anaga noo keentay ayaan dilaha ay tahay. Hal sanc waa laga galay, wax weyn buu noqonaya, wax weyn buu noqonaya. Marka hay-addan baa la rabaa inay hadda hal sanc ka dhigayso iyo haddii ay kala saarayso mid walba gaarkiisa waxaan isla kana daan doortay hal hay-ad baa ku shaqalay, hal hay-ad baa ku shaqalay. Mudanyaasha baarlamaanka ayaa fadhiyada soo socda ku sii ambaqaadi doono qorshayaal ay ka mid yihiin qayb ahaan ajendihii maanta iyo waxyaabaha ku soo siyaada. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddoonka maxkamadaha maamulkaas iyo sidoo kale xeer ilaalinta. munaasabad Dhuusamareeb ka dhacday ayaa lagu dhaariyey oo ay ka qayb galeen madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Cabaas Xuseen Muuse ayaa eegaya warkan. munaasabaddan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu dhaariyey guddoomiyaasha maxkamadaha gobollada iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug oo dhowaan u magacaabi madaxweynaha Galmudug. munaasabaddan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. xeer ilaaliyaha guud iyo hantidhooraha guud ee Galmudug
xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo dhammaan howlwadeenada cadaaladda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee galmudug garyaqaan Cabdullaahi Maxamed Gacal oo dhaariyay xubnaha cusub ee gudoonka maxkamadda iyo xirilaalinta ayaa kula dadaarmay inay si daacad ah ugu adeegaan bulshada. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Alle inaan xilkayga u gudanayo sida caadimaa ugu jirto aan la ilaalinayo mashquulka dowladgoboleedka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa bogaadiyay xubnaha cusub ee hay'adaha garsoorka isagoo faray in xilkooda ay u gutaan si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka. Abbas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho. Faahfaahino ayaa laga helayaa dil ganacsade loogu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida warkan uu ku eegayo wariyaheenna Cabdullaahi Cabdi Maxamed. Faahfaahin laga helayo dil ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wararkan naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dil loo geysay mid ka mid ah ganacsatada ku nool magaaladaasi. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in loo geystay maamulaha guud ee shirkadda xawaaladda Amal ee magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Shigshigow. Rag hubaysan ayaa la sheegay inay dilkaasi ka danbeeyeen, kuwaas oo goobta ka baxsaday, waxaana halka uu dilku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland, kuwaas oo halkaasi ka wada howlgallo ay ku baadi goobayaan dadkii ka danbeeyay dilkaasi. Laamaha amniga magaalada Kismaayo weli wax faahfaahin kama bixin dilka loo geystay maamulihii shirkadda xawaaladda Amal ee Kismaayo, hayeeshee waxaa la filayaa inay ka hadlaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Xijaar ayaa waxa uu amray laamaha ammaanka galmudug inay laba jibaaraan howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulkaas oo ay ka dhacayso doorashada 2020-2021, sida warkan ay ku eegayso wariyaheena Samse Maxamed Cali. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay ammaanka magaaladaasi, waxaana shir gudoomiyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, saraakiisha booliiska dowlad goboleedka galmudug, taliyaasha saldhigga Dhuusamareeb iyo waxaa magaaladaasi ayaa laga xog wareystay xaaladda ammaan iyo qorshaha lagu sugayo oo ay ku hoolin yihiin ciidamada booliiska. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saraakiisha faray inay laba jibaaraan howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka oo muhiim u ah xasiloonida deegaanada maamulkaas, maadaama dalka ay ku soo wajahan tahay doorashada 2020. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb ka bilaabay socdaal uu kuurgalayo xasiloonida xarumaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu qorshe u yahay inuu tago xarumaha maamul goboleedada ay ku shaqeeyaan si saraakiisha ammaanka qaabilsan uu ugala hadlo xeerka sugidda amniga iyo haddii ay jiraan caqabado ay u baahan yihiin in laga garabsiiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedada xubnaha ka taliska booliiska AMISOM ayaa iska kaashanaya xaqiijinta ammaanka goobaha la dhigayo sanaadiiqda doorashada baarlamaanka iyo meelaha lagu xareynayo ergooyinka beelaha iyo murashixiinta xildoonka. Simse Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka habeen ee Mustaqbal. Tan iyo inta mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.